kulamo ay isu yimaadeen xarunta safaaradda Soomaaliya ee Uganda odayaasha dhaqanka waxgaradka nabadoonada culimada u diinka iyo ardayda kulankaas oo isugu yeeray safiirka Soomaaliya ee Uganda Darjal Cali Maxamed Maxamuud Cali Agabaruur oo looga hadlay amni darada ku soo korortay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaqankooda ka tagay wacyigelin loogu sameyn lahaa kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah qunsulka safaaradda Cali Qadar Warjiid iyo xukeeyaha koowaad ee safaaradda Cabdullaahi Maxamed Warsame ayaa looga wada xaajooday caqabadaha ka haysta jaaliyadda Soomaalida ee Uganda ku nool iyo sidii waxa loogu qaban lahaa mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa warbaahinta la hadlay waxaana uu ka warbixiyey kulamada iyo waxyaabaha looga gol lahaa isaga oo ka doodayay xaaladaha ay ku sugan yihiin ama marxaladaha ku soo kordhay dadka ku nool Soomaalida ee ku nool dalka Uganda iyo waxyaalo xadgudubya oo ku soo kordhay waddankan sida dhalinyaradii oo isticmaashay waxyaalo muqaadarada iyo gacan qaado iyo dilmo loo geystay dad muwaadiniin oo Soomaaliya oo dadka u geystay ay la shaqeeyaan dad ka mid ah Soomaalidu arrimahaas oo dhan waxaa looga wada hadlay shirka annagoo kaashanayna dalka aanu martida u nahay ee Uganda waxaanu ka soo gaaray go'aamo adag oo qofka gaarsiin kara mustaqbaladiisa dambe inay wax gaarsiiyaan haddii uusan ka waantoobin amase uusan ku dhaqmin wixii uu meesha u yimid qofkii lacala waxbarasho u yimid inuu waxbarashadiisa ku ekaado qofkii dhoof u yimid uu dhoofkiisa ku ekaado qofkii ganacsi u yimid uu ganacsigiisa ku ekaado qofkii arrimo kale ay kaga xiran yihiin uu intaa ku ekaado laakiin wixii hadda ka dambeeya aan lagu daawan doonin oo aan lagu dulqaadan doonin falalkan sii tarmaya ee ay ugu horeyso dhalinyarada isgacan qaadaysa ee gruub gruubka samaysatay Abshir Cabdi Abshir Eysi warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.